الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبض داود اللمان في ملك الساد شوكتان كنا سودا وادا ورقة تلفزيون تقرن كجمهورية الصومالي لان وزير الدولة هاري محاد بدا دكتور محمد رشيد أي شيء إن أي حدود الصومالي لان إيه شريتان كيدوبة تهي ميدان لطابن كرين سفير كحيقين كا دلك مصر وفردية دلك سيكين يا بوغشة كتاقي مغالة بربراء وحاني سو ايغين قوبو كاميد اح مغالة بربراء وزير دولها وزارة أرمها دبدا إتمرية الصومالي لان دكتور محمد رشيد أي شيء إن حدودها الصومالي لان يجريتان كودبة هاي ميدان لطابن كرين وزير دولها وزارة أرمها دبدا إتمرية الصومالي لان دكتور محمد رشيد شيخ حسن أو رمي تي في غرن كتمرية الصومالي لان أي وحو شيء إن إلا بطاب تانتا هاي شريتان كالصومالي لان يحدوده هيغو وزير كو كهالي أنا وحو يري الموقف كنت حول الصومالي لان وسومالیلند ولی یکان ناسومالا و حتی تاریخ دیده این جغرافی دیده یه هستی بودن که وح ادویه ده ای کدومی سر ولی که سومالیلند ادویه ده ما تو حقوق ولی ده این ای ترافیس وحی کل دست که سومالیلند با هم تمام است سومالیلند می دکاره قید اومد تاریخ میل اجنبی اتلاعی و چرخان اون تفرحه لیکن لكن سومالي لان هو ماضي لا مانع تاع صون قوت الدولي ما ضل صون قوت ايابو اسكو تشات هادي مليون سلاسين ايو كما دو كفمك استراتيجي سومالي 1991 كي هاي سميني هاي كينا يصبرون يحتاجين لحنا كي استان تو يدو لجود السعودية هو استراتيجي سومالي لان اي لا يدا هاي اي نكو الى ان يواكا مكا وح الله وحي كان سومدو دونتها شيكتو يعني دون يقين وخلقها يعني أو بس كل دير وحكة بدل وعكمل تاي حدود وعكمل تاي سياسة وعكمل تاي قاب كسومالي لا يكون بسنة تاي نكي بس كل دير وحكة بدل ده سومالي لا وعدي ويدي وده وحوي مكة اللي الأدية والحجرة تطلع مع فرصة حيفا يدك على وجهه ومضوا اللي بروح إسكال على الصادق كده لا صاحب كأنا ويدي ولا صاحب ويدي وإسكال استهجن كأنه وسير دولها يا وحا كلا أو كها ضيتي فيجا قرنك أو جاري دافها الدنيا دا يدعو لك الدعوة دا ودما دا يوروب يا أمريكا أردن وسير دولها يا همبلي يبقى هذا أسوتشي دي مسؤولين توسارة دور فافين تا سومالي لأن هذا الذي سينا وحا كم دها داركت كان وحا مطمئة أقاسمها كودة مطمئة فيصل وان فارغنك يدي دا كل شو هم نهوب فلان بسوق سوق قبطي يعني وحي يعني لياب له وح أو تري تلفزيون كاسين وهذا كي نجيب الدجوجا وكثر واحد قياس كسمة ويا أقولتي يا دومركي ووح أي مقلاني دقيستان يتوطن هاي تلفزيون هذا دأجنة دجا كوسو لوقو عرفتوه لكن ده وح كلو فرنسية إنجليزية وحي آدي آد وقتي صدق ولكن ده يعني وقت نول تجيب أزمية تسوق أو استوحى ضيع وحي ما انت هالكن كل عاي أو مركي وأقل هذا التلفزيون كود أفرمه ما كنت أعرف قياسك كم وحنا نقول لك هيك في الدلال وين هو كود قالين نوايو هرو مركا وزارة خارج جان لفتيه أيو قيم كل التلفزيون كم فاكر سفير كحجان كدل كم مصر وفديا دل ككين يا سعود الكوت جاي مجال هذا بربرة يجوا أي سامرين قابك كم إذا مجال هذا بربرة ورغم تاسكو سبسنا وحنا صدر وريها يجا جوال كاسي الساحل مختار عبد الرحمن محمود maamulka gobolka saahil ayaa maanta ku soo dhaweeyay magaalada barbara safiir ku xigeenka dawladda masar u fadhiya magaalada nairobi ee dalka kenya kaasoo osaka socdaal ku soo gaaray magaalada barbara kadib markii ay ka soo kiciitmeen isaga iyo xubno sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda somaliland caasimadda dalka ee hargeysa
سعودال كان مسؤول كاسي سرية كسر الدولة داسي مسار أي الله شيء جاي نقول أحد يرى استمر كاسينا ودبس سعودا سعودال دوان كتجي عند ذلك كينيا استمر كاسينا كلنا كلية شن سفير كذل كاسي مسار أفضلية يولي بسرة كين سر وكتر سن حكومة دشوم على الآن سعودال كان سفير كايا سكون النقطة يميدا يكو حاجة كينيان وهي بها الكوضة هذه المركي على كل من ذلك كاسي كينيا يولي بسدي لوسي حكين لا حير ككده حي الله بدل دلي سومالي الآن يوم مسار أهل محمود علي سليمان رمى حيا كور رمى السعودال كوفتي قاسيه يقولي بس إذا يقصد دويا المقالة بربرة سوق الشجاي أنا يهين وفتي كسر ضل كاسي مصر قارحنا سفيرك بحجين كدولة مصر أوفر دي ضل كينيا. في مانت هالكو حبسول دوينا تمار مصطفى وسفير بحجين كمصاردة ضل كينيا فدي جسنيه نيروبي. تاسو إمد بدي وزير كتر صناعة حكومة الصومال وزير كا من الكبيرة هي وزير كا إمد بدو دوانا يكون تجمع بوقشري تلك مصر تاس أو جمي سي وحيابي كسو هذا هلا الله حليه شيو أما دنكو ده خاصة المجال ده بربرا سيدي لوف كحولها ولنتي مكا حول بدن أي نقطة تجمع تلك مصر سيكي لوكالي حريقه سيدي روسي حبيتي لها إسوكونا سفير كوحيجين كدولة داسية مساريدة أجوغة دالكا سي كينيا تمارا مصطفى يا شيغي إن او كفر حسيني هاي سعودة الكنو كييمي جمهورية دا سومالي لان سوكو سيدو كالانا كوار رمي بربرية تاريخ دا اي لادو هاي سيدا اي عانكا وغطة هاي ادونكا يوليبا سيدا ميركا ستلوغة قرني يو بربرا سوكو حسي إن حليل دا يو كرد حيي سومالي لان اي مصار حد يا نغطرين عاكار مدى waxbarashada barashada iyo waliba macallimiin badan oo ku sugan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina wax ka dhiga waxa kale oo uu sheegay in dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu xoolo aad u tiro badan u dhoofiyo dalkaasi Masar oo ugu badan yahay geelo isagoo tilmaamay in Soomaaliland uu yahay dalka kaliya ee ugu xoolaha wanaagsan adduunka waxana ay waftigaasi safeer ku xigeenka iyo waliba xubnahaasi socdaalkiisa ku helinayay in dhan ku soo mareen dekedda caalamiga ah ee berbera oo ay taagan yihiin maraakiib iyo doonyo kala duwan oo shixnada sida iyo waliba sidoo kale maxjarada xoolaha nool lagu caafimaadiyo ee berbera iyo xarunta kalluumeysiga ee iyaduna ku taala magaaladan socdaalkan ayaa noqonaya socdaalka ugu horeeya ee mas'uul sare oo ka tirsan dowladdaasi masar oo ku yimaado xarunta gobolka saaxil ee berbera tan iyo inta aynu gudagalnay sanadkan cusub ee 2012 ka muxtar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somaliland berbera dad cilmiyeed ku saabsan sida dhaqankeenu u dhowra haweenka ayaa lagu qabtay hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Dad cilmiyeed kana lagu qabtay hotelka Imperial ee magaalada Hargeysa waxa ka soo qayb galay xubno isugu jira aqoonyahanno abwaano iyo waliba ardayda jaamacadaha iyo qoraayada dalka qaar kamid ah. Waxaana ujeedada dulucda doodan ay ahayd dad cilmiyeedani ku saabsanayd dhaqanka Soomaaliga iyo sida ay u ilaaliyaan haweenka. waxaa soo qaban qaabiyay ururka dhalinyarada horumarinta arrimaha bulshada ee Tamniya waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay Cabdulla Haaji oo ah nin qoraya isla markaana si weyn loogu yaqaan dalalka geeska waxa uu ka waramay haweenka iyo sida uu dhaqankeena u ilaaliyay iyo waliba suugaanta iyo taariikhda ku taxluqda haweenka iyo waliba doorka ay ku leeyihiin arrimaha bulshada waxaa kale oo isnaalkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax iyo Axmed oo geedi oo dhamaantood ka sheekeyay suugaanta ku soo taxluqda haweenka iyo sida aynu u ilaalino waxay ka warameen in ay Soomaaliland ka mid tahay dadka Soomaalidu dadka ugu wanaagsan ee haweenka siiya door iyo xuquuq wanaagsan Abwaan Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi ayaa isaguna halkaasii warbixin dheer oo ka soo jeediyay kaga waramay sooyaalka dhaqankeena iyo sida uu ahaa kalinta ay haweenku kaga jireen horumarka bulshada iyo waliba sida ay dhaqankeenu u sugay ilaalintooda waxa iyaduna halkaasii ka hadashay Canab Guleed oo ka mid ah halabuurka haweenada Soomaaliland waxaana halkaasii ka soo jeedisay gabay ku taxluqa haweenka iyo doorka ay ku lahaayeen qoyska horumarka bulshada iyo dhammaan adeegyada kala duwan waxa ay xustay in haweenku ahaayeen laf dhabarta udub dhaxaadka u ah nolosha bini'aadamka iyo ta Soomaalidaba waxa kale oo halkaasi ka hadlay Xasan Cabdimadar oo ah gaasimaha protokoolka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ah qoraa weyn oo laga yaqaan dalka waxaanu isaguna hoggaa tusaaleeyay warbixin dheerna ka soo jeediyay haweenka Soomaalida iyo dhaqankeena
gabagabadiina waxa halkaasii ay ardayda ka soo qayb qaadatay dood culimad kan ay su'aalo ku taxalluqay dhaqanka ka weydiyeen abwaanadaasi qoraalayadaasi iyo halaburada madashaasi fadhiyay ardayda jaamacadda timcad ee gobolka gabeley ayaa waxa ay soo dhaweyn ballaadhan u sameeyeen qoraaga caanka ee Jamaal Cali Xuseen wararintaas ku saabsan waxa noo soo diray wariyaha gobolka gabeley Nimcaan Dheeg Ibrahim waasibadaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda timcad ee uqaasha waxqabadka iyo ardayda kala duwan iyo qoyska kala duwan ee ku dhaqan gudaha gobolka gabeley ayaa goorinta munaasibadaasi waxa uu hadalno halkaas waxa lagu soo jeediyay dan sheegay iyo sheekooyin ku saabsan duwanka qosolka oo qoray aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen dadkii xafladaasi ka soo qayb galay ayaa aad ula dhacay qosol iyo suugaanta kula dareemay labada dareemay ee aqoonta taasi oo ay ka maqleen naasooyin jacayl ah oo soo jeediyay agwaano taageera ee Yurub uga aabahay naasooyinta taageerta oo dul ku nool gudaha magaalada Gabeley abwaan Jamaal Cali Xuseen waxa ku leeyahay safarkiisa qaar ka tirsan wasiiradii hore ee ganacsiga xanaanada xoolaha kulliinkii hore ee arrimaha dibadda balasaab kulliinkii hore ee gobolka Maroodijiya iyo weliba xubno kale oo ka tirsanaa xukuumadda Itaaliyaane abwaan Jamaal Cali Xuseen oo musharaxa xisbiga cudub ee dhowaan loo doortay ayaa kulankaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay muhiimadda ay leedahay aqoontiga sida looga maarmi karin ayna guto aqoonta waxaa ka rajeynayaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kadhiganka jaamacadda timcad Dr. Cabdullaahi Cumar Cige iyo dhanka jaamacadda timcad Professor Xasan Cabdaahir Khaalid oo iyagu ku warbixiyay aasaaska jaamacadda timcad iyo heerarkii kala duwanaa ee soo martay iyo halka ay maanta marayso waa Nimcaan Dheeg Ibrahim TV qaranka tartan dhinaca kubadda cagta ayaa ka bilaabmay magaalada Oog ee gobolka Saraar wararintaas ku saabsan waxa noo soo diray Jaamac Boodcade tartan ciyaareed kubadda cagta oo loogu magacdaray tartanka kubadda cagta ee horumarinta iyo nabadda ee degmada Oog ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Oog ee xarunta degmada Oog tartankan kubadda cagta oo ka qayb qaadanayaan ilaa iyo shan kooxood oo ka tirsan kooxaha heerka labaad ee magaalada Oog isla markaasina uu maal geliyay rasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa munaasabadii lagu furayay maanta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar oo kuwa degmada Oog mas-uuliyiinta ciyaaraha ee degmada iyo waliba kooxaha ayagu ku tartamaya ciyaarahan tartanka oo furitaankiisii maanta ay ka soo qayb galeen dadweynaha u tiro badan iyo munaasabadii lagu furay waxa uga horeynba ka hadlay maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire oo tilmaamay in tartankan kubadda cagta ahi uu faa'iido weyn u leeyahay dhinaca dhalinyarada isla markaasina ay dhalinyaradu kaga jeesan doonaan balwadaha riyahanba waxa ka socday howlgal uu ka wadey barasaabka gobolka Ibraahim Xasan oo ka mid ah horumarka deegaanka degmada Oog iyadoo oo ciyaartii ugu horreysay ay ka bilaabatay galabta iyadoo la doonayo inuu ku soo xiyo koob ay kala qaadayaan ciyaartooda degmada Oog afartii nooc ciyaartooda ay ku kala qaadayaan aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka Saraar oo uu hogaaminayo Ibraahim Xasan waxaa nooga muuqata in ay wadaagayaan horumarka gobolka labada durayo taagan iyo shabaga iyo daad kulahay gulkeeda iyo qaadankeeda isaga ayaa iska lahaa aad baan ugu mahadnaqaynaa waana ugu hambalyeynaya sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isboortiga ee degmada Oog iyo weliba iyagu ka mid ah kooxaha ka qaybgalaya tartankan kubadda cagta kuwaas oo dhammaantood soo dhaweeyay tartankan kubadda cagta uu sameeyay isla markaasina uu hirgeliyay barasaabka gobolka Saraar waxaana uu tilmaamay in barasaabka gobolka Saraar uu yahay guddoomiyihii ugu horreeyay ee isagu hirgeliya isla markaasina dhiirrigeliya dhinacyada isboortiga ee dhalinyarada ee degmada Oog Jaamac Boodcade TV-ga qaranka Soomaaliland caynaba wararka dalka gudihiisa aan idinka haynana waxaa ka mid ah maanta ayaa xafiis ka shaqayn doona dhinaca adeegyada sharciyada laga furay magaalada Boorama xafiiskaasi oo magiciisa la yidhaahdo Al Nasri ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan xagga sharciyada kala duwan ee adeegyada bulshada loogu fulinayo waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiskaasi sharciyada ee magaalada Boorama laga furay Sheekh Faarax Muumin Faahiye ay ka shaqaynaysaa ayaa aragtay xafiiskani maaduunkii oo ka shaqaynaya kiisaska
loo yaqaano badi ahwaalo shakhsiya loo yaqaano dhaxalka meherka dalaaqa maaragtaan jaraxaadka xaqitaanka waxyaalaha kiisaska maaragtaan caynkaasa sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay doctor nageeye oo ah hormoodka kuliyadda sharciga iyo qaynuunka ee jaamacadda camuud waxaan filayaa dhaqankeena kulli wax ku salaysnaa sharciga islaamka waa nicmo cala nicmo weyaan waa ina sii xoojinaysaa insha allah waxaan u hambalyaynaa dhalinyartan inaan wada garab galno insha allah yani weliba furuuc laga furo xaafadaha oo dhan kiisaska madaniga iyo wixii ay qabanayaan oo wixii ay halinayaan culimadan ay kala tashadaan sheekh cabdilaahi sheekh cali jawaare sheekha beledka magaalada boorama oo isaguna ka hadlayay furitaanka xafiiskaasi ayaa sheegay inuu kaalin weyn ka qaadan doono xagga kala hagidda sharciyada ee dadka ku nool deegaanada kala duwan ee boorama barasaabka gobolka awdal axmed xadi sidci ayaa isaguna soo dhoweeyey furitaanka xafiiskaasi waa caafi t v ga qaranka somaliland boorama wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid a wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka ummadda doctor maxamed cabdi gaboos oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi ayaa maanta si mug iyo miisaan le loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka sanaaga ceergabo guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa taageerayaasha ururka ummadda ee magaalada ceergabo u watay boqolaal gaadiid ah oo ay ka dulbabanayaan calanka iyo astaanta ururka ummadda kaga hortegay madasha soo dhoweynta ee duleedka magaalada ceergabo iyadoo guddoomiyaha ururka ummadda si aan hore loo aragna halkaasi loogu qaabilay looguna soo dhoweeyey waxaana halkaasi guddoomiyaha ubaxa qoorta ugu suray haween aad u tiro badan oo ku labisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka oo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka ummadda taasoo madasha soo dhoweynta duleedka magaalada ceergabana ka dhigtay mid lagu indha daraandaro iyagoo guddoomiyaha iyo wafdigiisuna ay dhinacooda halkaasi uga gacan haadinayeen safafkii dhaadheeraa ee ku sugnaa madasha soo dhoweynta oo ay tubnaayeen cuqaal waayeel culimaawdiin dhallinyaro haween iyo mas-uuliyiinta madaxda ururka ummadda ee magaalada ceergabo iyo dadweyne aad u tiro badan intaa kadibna waxaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa gaadiidkii iyo dadweynihii ka hortegayba ay u soo gelbiyeen dhinaca gudaha magaalada ceergabo ay ku sii diyaar ahaayeen mawjadadada oo ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka ummadda oo ruxaya caleemo qoyan iyo astaamaha ururka ummadda iyagoo wafdigana lagu soo wareejiyey jidadka iyo waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah gudaha magaalada ceergabo oo ay buuxdhaafiyeen kumanaan dada oo ka tirsan taageerayaasha ururka ummadda oo wafdigana ku qaabilay dareen shucuur farxadeed xambaarsan oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka ummadda waxaa kaloo iyaguna soo dhoweynta ururka ummadda ka qayb qaatay weyn ka mid a gammaanka fardaha iyo gaadiidka guddoomiyaha dhinaca ka raacayay waxaana guddoomiyaha ururka ummadda doctor bose markii uu soo gaadhay gudaha magaalada ceergaabona uu dusha uga baxay gaadhigii uu sarnaa isagoo dadweynahana halkaasi si farxad leh uga salaamayay ugu dambayntiina waxaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ummadda doctor maxamed cabdi gabose uu halkaasi si rasmi a xadhiga uga jaray xafiiska guud ee uu ku yeelan doono magaalo madaxda gobolka sanaaga ceergabo oo ay ku hor sugayeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha ururka ummadda intaa kadibna waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha ururka ummadda doctor maxamed cabdi gaboose iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad ee ururkaasi cabdirashiid maxamed cali oo dhinacooda ka mahad celiyey sida maamuuska iyo milgaha lahayd ee loogu soo dhoweeyey looguna qaabilay magaalo madaxda gobolka sanaga ceergabo ay sheegeen inaanay quluubtooda ka bixi doonin safarkan guddoomiyaha urur siyaasadeedka ummadda ayaa noqonayay kii ugu horreeyey ee uu ku soo gaaro magaalo madaxda gobolka sanaaga ceergabo tan iyo intii uu ku dhawaaqay urur siyaasadeedkiisa ummadda taasoo bulshada reer sanaagna uu kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan oo hiigsiga hankiisa siyaasadeed sare u qaadi doonta waa maxamuud maxamed xasan saraaf t v-gii qaranka somalilan daawadal intaasi waxaynu oga eeg warkii tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga dhammaanta ee dhammaanteen waxaa idinku dhaafaynaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu